بسم الله الرحمن الرحيم مانتو حينو قادن اينا قابك اللوح الليو ابسون الس تدح بقول يشديتن قابك اللوح رسيب قريو ملكو او نقضو رايت بلينكيغا كو حينو كعسن اينا صوفتوير صوفتوير كينو كعسن اينا صوفتوير كما كان ساون او كعنو بو او كعا و بو او باها يهي كود حانو سمين اينا كود كي انو سمين اينا مانتا وحان كعن اينا ايه code key and code ayaan u sameynaynaa marka waxaan leenahay code kaas waxaan soo qaadaynaa hardware id aan soo qaadaynaa markaan hardware id aan soo qaadno waxaan ku paste gareynaynaa sameeyaha code aan leenahay key aan soo qaadaynaa marka key soo qaadano waxaan ku paste gareynaynaa qaybtan oo key-ga waxaan leenahay run waxaan hor garismayo hano marka noo rees han gareyno kadib waxaan dooranaynaa epsonka modelkiisa aan dooranaynaa waxaan leenahay select markayn baana select waxaan dooranaynaa epson l saddex boqol iyo siddeetan deetana waxaan dooranaynaa usb ga tamarka wuxuu ku cadaynaa wuxuu soo saarayaa marka aada geliso marka aada geliso usb ga oo printerkan uu shidan yahay wuxuu kusoo saarayaa marka waxaan dooranaynaa epson l saddex boqol iyo siddeetan waxaan leenahay okay markayn okay dhahno kadib waxaan dooranaynaa particularly adjustment particular adjustment mode aan dooranay si aynu u fulino particular adjustment mode aan dooranay kadib waxaan kasii dooranaynaa intaan weliba oo wuxuu ku jiraa dhammaan shanadii oo printerka waa inta naga kuseyso oo right clinkiga markuna u dhaca qaybtan aan isticmaalaynaa West Inkabad container waxaan leenahay okay West Inkabad container ka maxayna markayn okay dhahno mine part counter ka waxaan leenahay waxaan saaraynaa check markayn soo saarno waan check gareynaynaa marka check aan leenahay intaan check dihin ka hor inta wuxuu soo qoraa tirooyin uu soo qoraa marka waxaan leenahay check marka wuu wareeganaa markuu wareegaa hata containerkaana wuxuu marooyaa boqolkiiba wuxuu marayaa boqolkiiba soddon iyo saddex markuu inta containerka uu buuxsamo boqolkiiba boqol marku uu noqdo marka waxaan leenahay mine container aan leenahay aan containerka check saarayna kadib waxaan leenahay initialize markaan dhahno waxaan leenahay okay aanu leenahay marka waxaan ku guuleysanay printerka waxaan ku leeyahay printerka dami kadibna printerka damiyeysa waxaa leedahay okay woshi wuxuu ku leeyahay waa lagu guuleystay.